حرير كدولة سومالي سومالية يثوبية وحما دا ايا كينا ولا عبادن ولغا قابو قطر كرتو أمنيغا ودامادا قوبل كاو يكو جران لبادا دالاية سومالية يثوبية وحالا سادا لنا ايا ان حرير كان لبادا دالو حما بدي باي كينا فرصة دا يهلاان كوح دار شباب او اي بلابين اي سورو سادا سيو قادان ور wasiiru dowlaha wasaarada deegaanka iyo isbedelada cimilada aadam xirsi ayaa kamid ah dadka qaba in dhibaato amni ay ka dhalan karto xiriirka xumaaday labada dal ee soomaaliya iyo ithoobiya waxauuna yiri xiriirka diblomaasiyadeed ee saaxiibtinimo ee soomaaliya iyo ithiobiya ee xumaaday waxauu durbo abuuray al-shabaab fursad ay ka faa-iideysato ayuu ku qoray wasiiru dowlaha wasaarada deegaanka iyo isbedelada cimilada aadan xirsi intaas wax uu raaciye maqnaashyaha xiriirka iyo wadashaqeynta hufan ee u dhexeeyay saraakiisha laamaha amniga iyo labada dhinac waxa ay majaxaabinayaan dadaaladii amni ee wadajirka ahaa waxa ayna horseedayaan in daciifuu noqdo xogihii sirdoon ee ay wadaagi jireen halka ay hoos u dhacayso awoodii ay u lahaayeen inay si deg deg ah oo wax ku oola uga jawaabaan halista weerarada argagixisada asi kastaba qhubarada dhanka amniga ayaa sidan uo kale qaba in kooxda al-shabaab ay ka faaiideysan karto xiriirka xumaaday ee dalalka dariska a ee soomaaliya iyo ethoobiya labada dale ee soomaaliya iyo ethoobiya waxaa khilaafkooda uu gaaray meelaada uxun kadib markii ethiobiya ay la macaamishay somalilan taas oo keentay carab badan inay ka dhalato anfacaadan raxan reeb muqiso